سنة كدب حقيقة عالمية آدم عبد الله دبيها ضد يوردها صاعقة دقت الديارة جابوت إيرلين داس وشيء لباتن كي سنة الصودا فضل كان معنن سفير كجابوت فدي الصومالية آدم حسن آدم وكهذا إمات كجابوت إيرلين يا حسين تني قيبك تهي سياسة جابوت كوتا جريس الصومالية يدي رجال أنت مالكش القصة مستودا كان هنا إير جابوت كوت مع دم مقدشو وحاي دبس عطاء قيبنا كتهي سياسة دولة جيبوتي iyo madaxweyne Ismaaciil Umar Geelle ee dib u dhiska iyo nabadeynta Soomaaliya waxa daafurkan ayo shirkada Djibouti ama Air Djibouti inay timaado Muqdisho waxay daba socotaa talaabooyinkii hore ee Djibouti kaga qayb qaadanaysay dib u heshiisinta nabad sugidda oo ay ciidamo hore ay ugu soo dirtay Djibouti dalka Soomaaliya la shaqeeya walaalahooga Soomaaliyeed waxay qayb ka tahay dirigelinta ganacsiga iyo ganacsatada inay ka qayb galaan dejinta dalka Soomaaliya wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha dibadda Khalid Umar Cali ayaa imaatiga Djibouti Airlines ku sifeeyay inay qayb ka tahay dadaal xukuumadda ugu jirta sidii wadanka maalgashi loogu sameysan lahaa muhiimadeeda iyadoo ah maalgashaal caalami ah inay ka soo qayb galaan dalkana ay maalgashadaan shirkadaha ee wadamada walaalahaanahay ama ganacsatada gaarka ah ee ganacsatadeena Soomaaliyeed sida Chamber of Commerce ay ku dhiirigelinayaan inay dalka keenaan ama wasaaradda ay aad xoog u saareyso iyadoo la isticmaalayo policy guud ee dawladda uu lead gareynayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh waxay had iyo goor horseed u tahay sidii ay ku dhirin gelin lahayd dalkan in la maalgashado fursadaha jira waa dareemi kartiina xagga airlineska waayo fursadaha waxaa tusaale koowaad inoogu filan shirkadda Turkish Airways hadda Air Djibouti inay timaado linkeedii tooska ahaa ama duulimaadkeedii tooska ahaa ay bilaawdo isla markaana ku xirto caalamka intiisa kale aadan xasan aadan oo markala ka hadlay imaatiga Djibouti Airlines ayaa xuseen tani fariinay u direyso ganacsatada shirkadaha kale ee wada kale iman karaan ganacsana xilligan uu ka socdo shirkad inta leeg in ay maaritaan isku aaminto oo ay timaado Muqdisho waa tilmaan cadeynaysa inay tahay meel ganacsatada kale ay ku soo dhiiran karaan shirkadaha kale ay ku soo dhiiran karaan oo iman karaan waxay ka dhigan tahay macnaheedu Soomaaliya waa dal tagi kartaan ka shaqeyn kartaan ka soo kabtay colaadihii maaritaanay sokeeye hadda deeta lamid ah dalalka kale ee gobolka Djibouti Air ama Air Djibouti na sida ay u tagayso Addis Ababa iyo Nairobi si lamid ah inay u iman karto Muqdisho anaga dhinaca na farxad gelinaya oo qiimeynta aan qiimeynayno daafurka kani waa kaasi weeyaan wasiir dowladaha arrimaha dibadda Khalid Umar Cali ayaa ka sukoo duulimaadka Djibouti Airlines waxa uu farta ku fiiqay in ganacsi laga sameyn karo labada dal dhexdooda iyadoo cargo-ga ay qaadayso Djibouti Airlines looga faa'iideysanayo dalaga Soomaaliya waxaan leenahay ma ahan opportunities-ka jira kaliya xagga airlines-ka fursadaha kale ee cargo-ga aniga waxaan ka soo jeedaa dhulal beereed shabeelosan kimid deegaanka halkaas waaye marka labada shabeele production ka soo baxa market ka Djibouti u baahan yahay waxaan ku dhiirigelinayaa rugta ganacsiga maadaama teamkii ganacsatada ee jirkeeda uu joogo iyo teamka intiisa kale in xagga production ka si loo helo value chain-ka oo dad badan shaqo ay ugu helaan fursadaas oo ah xagga beeraha markii aad loogu shaqeeyo la dhoofiyo marka meeqa qofada shaqo keeli karto